إن كارت واحد كده عادي سومال لاني سومال لان عارف يسوي ديستان مركز هذا جاي يعني وكن كم مملكة بلان هي مملكة شو بلا الله بحي وحولان هاي وربك عويس كش جرس وكوس قيسان سان سومال الملا وكوس قيسان سان تدد خلاص ودري باتينا إلى هيك بقنا ساعدي اللي صورنا في مجال الدين قديش عاصمة الدولة الفدرال كاي سومالي وها ودقال كل حمرية ciidamada faasan midowga masharixiin ta mucaaradka iyo soo kale ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya hadaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa siyaabo kala duwan uga hadleen xisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Qudush ee caasimadda dawladda federaalka ee Soomaaliya hayna baa ku jiraan dhinacyada siyaasadda ee hirdanka adey ka taagan yahay kulayeen dad islaama meesha ku dagaalamaya in anigu hadan reegay ka hadlo waxaan leeyahay wallahi aad baa dagaalkaan intee aanu ugu xumahay oo waxaan ku dhawaa dad islaama oo kalmadda la ilaaha illallah ayayna walaalaysay iyo waxaan leeyahay dadku waa dadkeena Soomaaliyeen isku nahay marka waxaan leeyahay ilaahay kala qaboojiyo in aad iyo aad noo soo duceynayno ilaahay iska daayo waa bir Ramadaan dhig la daadiyana ma wanaagsana in nimanka kale ee magaratay danaha Soomaaliyeed ugu amaan kula jiray maxaan ku raayay dani iyo daniga kale asagana leeyda magaraasa nimankaasna kala baxaan danaha Soomaaliyeed faraha ee Soomaaliyeena shaalahaaga taagan waxaan arkaa masiibo ku habsatay iyo dhibaato ku habsatay iyo waxa ay runtii aanay dadka reer Muqdisho aanay filanay weeyaan waxaan keenay dambi dulmi meesha lagu galay baa keenay dulmi meesha lagu galay baa keenay waxaan Ilaahay uga barinaa inuu Ilaahay maaratay inuu Ilaahay u fududeeyo inuu Ilaahay dhibaato ka furto wadad muslimana wadad aan jaarnay isku dawlad ma laakin wadad aan jaarnay weyn isku dawlad ma nihin inuu Ilaahay dhibaato haysto u fududeeyo waxaan san leeyahay oo ka aaminsanahay igi sude burbur iyo dhibaato way soo arkeen tan ilaa sanow daayeen ha ku shaqeeyay cod sideenana cod doorsho codna gaadhan intaas wallahi aad baan ugu xumeeyay horta mar walba waayo dadka shicibka mar walba qaraaxyada iyo dhibaatooyin ku dhacayaan aad iyo aad baan ugu xumeeyay waan ka murugaysanahay igoo imka ka soo kabalaya dhibaatadii hadana haday dhibaato ku dhacdo waa mid subhanallahu horta waynu duceynaynaa taa marka farmaajo ereb aan sagalay kuwan mucaaradka isku sheegaynaa ereb aan leeyahay farmaajo waxaan leeyahay waddanka khalkhalka iyo dhibaatada ka daayo doorasho degdeg ah gelin isku sheegay qabiilkiya ee kicinaya dhibaatadana waxaan leeyahay war Ilaahay ka boqdo dadkiina dhibaato iyo masiibo horseedina waxaad samaysaan in ee dowlad inqilaab lahaa anigu arintaa imka Soomaaliland waxay ula muuqataa in wixii lagu tali karo horta lagu tali loo duceeyo midda labaad waxa weyn meel dowlad la'aan iyo meel dowlad ka jirta isku mid maaha waxaan oran lahaa anigu dowladda oo imika farmaajo haysto inta doorasho ay gaadhayso waa in loo daayaa doorasho cadaalada ah la qabto aan leh marka waxa weeyaan farmaajo waxaan ku leeyahay ciidamadan aad ku daabuliso meelaha mucaaradku ay joogaan aad geeniso guriyaha ugu geeniso guriyooda ugu daadinayso ka bedel baan kula waxa arrinta hadii kale caqabad bay noqon doontaa Soomaaliya waad ogeyd madaxweynihii Siyaad Barre wixii uu geystay marka waxaan ku leeyahay arrinta wax ka bedel baan leeyahay maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland la baxay waxa uu leenahay war magacaweys ka shaqaysan waa ku shaqaysan sanu Soomaalinimada waa ku shaqaysanaysaan dad kala soo diray baa tiina Ilaahay ka baqda qalad ka dhana idinka wada fidmadana idinka wada waxa la xumaanta idinka waxa idaan dhigin ma dhicin waayo dee waxa waxaad ala amiir waan taamiir waxaana wax qaldan adigu madaxweyne adiguna madaxweyne adiguna madaxweyne war xagga waxa iska yimaadaan hoggaamiye goboleedaatiin hoggaamiye goboleedo barasaabiyaatii barasaabiyo barasaabiyadiina ku ekaada waxa uu leenahay Puntland bayla bakala baqbaqla waxaan ma garanayno waan waxaan ku leenahay dee Muqdisho baa la idinka tilaa dowladda kaliya tihiin marka horena Soomaali Suud iyo Soomaaliland baynu kala ahayn anagu Soomaaliland tii baan nahay waan Puntland iyo Baylan iyo bakala lama yaqaanee dowlad ku dhaa tihiine ku ekaada madaxweyneynan aabihii diiday waa caasi caasi kalifishka madaxa banaanaysaan magaalada Hargeysa